nimika khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira ee wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha maamulka qaatuma Abshir Cabdiciis. Abshir, may maqlasaa? Saad wasiir, waxaad warbixin kooban naga siisaa dhaqdhaqaaq iyo hawlgallo ay ka sameeyeen ciidamada maamulka qaatuma jidka u dhexeeya ilaa Garoowe iyo Oog. dhaqdhaqaaqaas waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku soo qabteen qayb ka mid ah gawaadhi iskaga goosha deegaankaasi oo kuwa xamuulka qaada ah. Warfaahfaahin kooban shacabka ka sii. Waamaadsan tahay hawshaasi waa jirtaa. Bilowgii bishan aynu ku jirno ayaa amarkaasu soo baxay. Ilaahay ahaantana wuu socdaa, si toos ayay hawshaasi u socotaa. Ciidankuna waa mahadsan yahay, si sharaf leh oo qiimo badan ayay ugu hawlgaleen eriyada. Hawlgallada gaadiidka ka dagaadeegay awaamiirta hore loo soo rogay gaarigii u horreeyey, haatan xero ciidan ayuu ku sugan yahay oo gacantaa lagu hayaa isaga iyo ciddii wadatayba. Ciddii kale ee sidaa iyo si lamida u dhaqantana waxaa la socodsiinaynaa cid walba in sharciga loo keeni doono. Waa tahay gaadhigani markaa waa aqbali doonin wadada Oog iyo Garoowe u dhaxaysa oo laascaano sii marta oo magaalooyin badan oo kale sii marta ilaa iyo Garoowe meesha la yiraahdo. Baa gaadiidka xamuulka qaada ee wadada isticmaalaa hadday ka dagaadeegaan awaamiirta qaatumo oo garooyinkii iyo wadooyinkii loo furay oo la siiyey hadday ka leexdaan, waxaa rabdaartu waa kordhaysaa. Waa tahay hadda waxaad haysaan gaadhigii ugu horreeyey. Gaadhigaasi waxa uu fuuli doonaa heer maxkamadeed, sidee ciqaab noocee ah buu mari doonaa? Kama dhinac maamulka waxa wata darawal iyo nin caawiyaha ayaa wata. Wadada Islaamiga ayaa ciidanka qaatumo ee qaranka qaatumo ka soo qabteen, gacantaa lagu soo dhigay, isagoo nabdoon baalan guriga keenay, gacantaa lagu qaftay. Baabuurta kale ee dadka qaatumo leeyahay ee bari ka timaada wadada Fardidi la yidhaahdaa ka soo gudubto, karin shareeca ay yimaadeen, ciidanka qaatumo halkaa kula kulmayaan, iyaguna halkaasay ka degayaan. Laascaano kaaday hadday galbeed ku socdeenna buu hoodlay ka baxaya. Saas weye, ciddii wadada laamiga ha lagu arko ama qaatumo ha ahaadeen ama shaydaan kale ha noqdeen, wax dabargood ah oo loo samaynaya ma jiro. Waa tahay, aad baad u mahadsantahay wasiir.